Jabkii Vikings gacanta muslimiinta waa qiso dhab ah balse ay qariyaan reer galbeedku. Waxaynu ku aragnaa filmaanta laga metelay in ay yihiin qabiilo sida bahalada u dhaqma, xidhana hargaha diibka, burburiyana cid kasta oo ka hor timaada. Balse waxaynu maanta ka hadli doonaa xaqiiqo kasta oo ku saabsan iyaga si aynu fahanno qisadooda. Ugu horreyntii waa inaynu ogaanaa halka ay asal ahaan ka soo jeedaan. waxa ay ahaayeen qabiilo asal ahaan ka soo jeeda Jarmalka balse deganaa Scandinavian-ka. sidoo kale mar ay sharaxayeen qolyo saynisyahanyahay ku sheegeen inay ahaayeen dhammaantood kuwa caabudo sanamada sida Odin ilaahay dagaalka, iyo Zur ilaahay onkadka, iyo Balder ilaahay iftiinka. sidoo kale waxay aaminsanaayeen in aanay dhimanayn. dhammaadkii qarnigii 7aad ee miilaadiga waxa ay bilaabeen inay u guuraan koonfurta Yurub si ay jaar ula noqdaan jaarkooda oo ka shaqayn jiray beeraha, sababtoo ah waxa ay ahayd xirfadooda. isla waqtiga waxa ay bilaabeen inay si adag ugu diyaariyaan nafahooda. sanadkii 793 miilaadiga waxa ay ku duuleen qabiilo deganaa England iyo dhammaan Faransiiskaba oo taabacsanaa boqortooyadii Carolingia, balse quwadooda oo aad u xoog weyneed iyo farsamada ay u lahaayeen dagaalka kuna caanbaxday geesinimo iyo bahalnimo tiradooda oo yareyd marka lala barbardhigo ciidamada kale. haddana waxaa u suurto gashay in ay ka guulaystaan dhammaantood. sidoo kale duulaankii ay qaadi jireen ayaa ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq, waxa ayna ku dhaceen hanti badan maalmo kooban. intaa kadib waa ay iskaga tegi jireen goobaha ay ku duulaan intaanay dib isu soo urursan ciidamaday jebiyeen. arrinta kale ay ku badbaadi jiray Vikingska ayaa ah inay soo kiraysan jireen qabiilo loo yaqaanay Albarsarkiyiin. xoogooda oo weynaa darteed kelmadda Barsak oo macnaheedu tahay raggii xanaaqa badnaa, waxayna bilaabeen inay adeegsadaan markasta ay duulaan qaadayaan. adduunkii oo dhan ayaa ka baqi jiray inay ka hortagaan Vikingski, halka qabiilka lagu magacaabi jiray Albarbariya ay jidhkooda ku dabooli jireen haragga diibka. manay jirin cid la awood ahayd oo ku noolayd adduunka. waxay u dagaalami jireen si daran xataa la'aan ayna ciidna garanayn waxa sababay. qabiilka Barsarkiinta ayaa ahaa qabiilka ag dagaalami jiray Vikingska. ninkooda keliya ayaa awood u lahaa inuu dhulka dhigo 10 nin hal mar. arrinta kale la yaabka leh ayaa ah ka hor intaanay dagaalka gelin dhaawac sii gaadhsiin jireen jidhkooda. markaas ayay dagaalka geli jireen si aanay u dareemin dhaawaca soo gaadha intay ku guda jiraan dagaalka, taas oo dadkii kale ku noolaa adduunka ka dhigtay inay iskaga fogaadaan in badan. waxayna aaminsanaayeen inay yihiin bahalo aanay ahayn bani aadam. muuqaalkooda iyo sida ay u dhaqmi jireen inta ay ku guda jiraan dagaalka muddada kooban ay Vikingsku ku noqdeen awood aan lala babacdhigi karin. markii la maqlo in ay ku soo wajahan yihiin meel looga sii bixi jiray, waxayna gumaysteen dhul badan ay ka mid yihiin Faransa, England, Ruushia iyo Ireland. sidoo kale waxay ku qanciyeen dhammaan wadamada Scandinavian-ka inay hoos yimaadaan maamulkooda sida Denmark, Finland, Sweden, Norway. run ahaantii saynisyahanadu may suurto gelin inay soo helaan waxa sababay Barsarkiinta inay sidaasoo dhan uga cadho badnaayeen. waxayna soo bandhigeen fikrado badan ay ku kala aragti duwan yihiin, iyaga oo qaar ka mid ah aaminsanaayeen inay qabeen xanuuno xagga maskaxda ah, kuwo kalena aaminsanaayeen marka ay dagaalka ka soo baxaan ay seexan jireen muddo badan, qaarkood ay hurdi jireen maalmo. balse qaar badan oo ka mid ah saynisyahanada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay fikradaha, sheegana inay cabbi jireen maandooriyaal. mana jiro maandooriye sababaya inay u dagaalantay siday u dhaqmi jireen. balse aynu ku noqono qisadeenna. waxay Vikingski doomahoodii dagaalka lahaayeen muuqaalo cabsi leh, iyaga oo afka hore doomaha kaga xidhay loox leh qaabka maska oo kale. dadkii xeebaha deganaa markii arkaan ku kalifi jirtay inay iskaga yaacaan ka hor intaanay doomuhu soo gaadheen. ugu dambayntii 844 miilaadiga 25 Julaay waxa ay isu diyaariyeen Vikingski in ay ku duulaan Spain oo markaa taabacsanay xukunkii Umayyadeed muslimiinta. ugu dambayntii waxa ay soo gaadheen xeebaha Andalus iyaga oo wata doomahoodii kuna soo duulay Isbiiliya. waqtiga Andalus waxay soo martay xaalad adag oo kala goor, iyaga oo markii ay dowladda Cabbaasiyiintu kala wareegtay xukunka Umayyadeed ay diideen inay raacaan Cabbaasiyiinta, doortayna inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadeeduna ay tahay Cordoba. waxayna awoodeen Vikingski inay si fudud ku soo galaan dhulka, gurtayna khayraadkoodii, sidoo kalena gumaystay. balse
markuu maqlay amiirka Cabdiraxmaan al-Awsad oo xukumi jiray Andalus in Ishbiiliya ay ku dhacday gacantii Vikingski, waxa uu amar ku bixiyay in la diyaariyo ciidan fara badan oo uu hogaamiye uga dhigay Ciisa ibn Shahiid. sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabkiisii ka shaqayn jiray wadamada jaarkiisa si ay uga soo qayb galaan dagaalka. waxa ciidanka oo dhan looga dhigay hogaamiye Muusa ibn Muusa, waxaana la isugu wadageeyay ciidanka oo dhan Qordoba oo in door ah u jirtay Ishbiiliya. dhammaadkii 844 miilaadigii waxa ay weerar ku qaadeen ciidankii muslimiinta Vikingski, waxayna ka dileen in ka badan 1500 askari. waxa ka mid ahaa ciidamo badan oo ah barsarkiintii oo aana la burburiyay dhammaantood, waxaana laga qabsaday in ka badan 30 doomood. mar ay sharaxaado dheeraad ah ka bixinayeen qaabkii loo jabiyay Vikingski dhammaan taariikhanada Islaamka iyo kuwa reer Spain dagaalkii Toledo ee dhacay 11 November 844 miilaadiga, la soo gabagabeeyay awoodii Vikingski taasoo muddo badan kaga cabsiinayeen adduunka. xilligii uu hogaamiyahoodii Jan Eyrorsed uu ka dalbaday amiirkii Cabdiraxmaan al-Awsad inuu u fasaxo in ay si nabadgelyo ah uga baxaan Ishbiiliya, wixii khayraad ay gurteenna ay dib u soo celiyaan. balse amiirku waxa uu tilmaamay in wax xidhiidh ah aanu ka dhaxayn qabiilada Majuusiyiinta, ciidankiisana ku amray inay burburiyaan dhammaantood. waxayna bilaabeen doomihii muslimiinta inay baacsadaan doomaha Vikingska ilaa ay ku noqdeen jasiiradii ay ka soo duuleen. waxa uuna noqday calankii muslimiinta mid ka babanaya adduunka oo dhan. nasiib xumana ku noqotay Vikingska kadib markay dhulkoodii dib ugu noqdeen iyagoo soo guuldaraystay. sidoo kale waxa ay ka soo muuqatay dhaqdhaqaaqii adeegayaasha magaalooyinka Yurub, waxa ayna isku dayeen in badan oo ka tirsan Vikingska inay ku qanciyaan inay qaataan Masiixiyiinta. wuxuuna bilowday jabkii casrigoodii dagaalkii Stamford Bridge uu kula dagaalamayay xaakimkii markaa haystay England ee Harold Chadwayson sanadkii 1066 miilaadiga. guuldarooyinkooduna waxa uu ahaa mid xidhiidh ah, waxaana ku xigay Faransa iyo Ireland, waana la baabiyay dhammaantood.